Yaptı hadi yerdi geldi. Karanma da adamı kamasa bir zaman. Kamada geldi. السلام عليكم اسعد كسر جان قال لك اسكو تشنا تشنا كنا كدانا سوا حبيا وفسد ساعات تسكسونا خبينا سن انت عند فرينا فيديو رياكشن كبه فيديو كنا محاول صوفي تسمو ولا سين هوي داي مركان حال نقوم كلنا هاي فيديو كنا متقدرنا سبسكرايب نو سار تشنا لايك سار كبلال كفرو شير تنو غدر مركان فيديو متقدرنا مركان فيديو وصل لنا فيديو محاول قف نورسيس اي برايفت اب بابليك لغيري مركان رفيق بابل اللي قال انه فاهم كرتون من هنا هرت الصومالي عدينا هنا ما يلها واحد جسني بس التلفون كان حتى هذا التلفون قاس ولا يستعمله بقول او كل استعمال عدو ولا اذا مركان قف هر مرن نا وحنا نعب اي وحور استلم ملوينة مركان هدي وح ميل جسني ستحان وقتين ميسا وح جسني ستحاني سافي هاد هاد سترونك هاد ميل عدك مستميل وح لدين كان اني هاد marka amal maxaa gashatay snapchat ka wax gashatay password kan haad ka dhigtay 126 126 ka dhigtay ee masan maxaa ka dhigtay be magacaada aan laba xaraf ku dirtay mas magacaada ka dhigtay qof jeebsan karim jir meesha waa la hormare ee marka qof walba wuxuu soo barto maleena qof maanta rawo inuu dhulku gali meelo aada wuxuu soo raadana wax la isku keena marka hadii meel wax gashin meeshaada waxaad gashin waa meel ay noqoto inaad wax ku hubsatid aad ku kalsoon tahay laakiin maanta haddii dhadid snapchatkan wax gashana waxyaal qaar suurto suurto kale maaha waayo telefoonka waa dhun karaa password-ka lagu jabsan karaa qofaa arki kara waxyaal kasta dhici kara marka video kor taal down reaction call bixin markaas wixii dareenkeen ka ficilnina هرت قف كان قف عادي مس جورة دي حنا وحوس ليها لكن وقف هاي وقف عرور حاست وقف ويل هذا عمل أي بس مس جورة هذا عمل أي بس وهاي وحاس حق واحد متهم كسر قف كان نورسي صد كل إيه لسه ولا شاد وهاي ذا وحاس كهذا عمل كسر قاد ولا شاد وصلي ما أنت دي ولا شاد لو سوبي له وحيلا أو قف كان كسوبي لسه سين نقول له الدرين كان مركان فيديو كنا وحياة فيديو الله والسر بس أنا قف كل أسكول وذا يعني إذا قص وحيان أو برايفت كذا نورس يعني مركان على سوق هذا السوشيال ميديا لكن وحيان برايفت إذا وحيان برايفت يقول لك نحن إن يسن الأركين عروت هذا أركين فهم لك هذا أركين ورا له هذا أركين قراوة ريلاتيف كل يسن الأركين لكن على جاي محصل بس حاط السوال كذا تسوس ورا كذا تسوس ilmihii aad tusisay Soomaaliyeen aad tusisay gal imada iyo cadaan youtube qofal baa ku jira social media oo wax tusisay maxaa faa'iida ka heshay markaa ay ma wada akas waxyaalaha inay idisiga waxa ama markaan waxyaalo maxaa jirta aad private ka dhigtay iyo waxyaalo oo public ka dhigtay marka private waxa ku ay maxaa waay oo wax aad noola saad oo nafsadeeda bis inay aragto aan rab waxyaalo public in maxaa waxa ay rabaan qof walba inay arkaan oo family ki arkaan carruurtii arkaan laakiin private markay noqoto xitaa private ku sii kartay mid maxaa jirta family ku qosaysa in mad adiga han nafsadaada bis ku qosay nafsadaada bis ku qosaysa aad baad kalbil riyo marka لكن محصل بنانك رك هدانا إنه حاصل بين ما أنا والله دورة أوين دورة ثانية ما هي قوية ثانية ما هو كتيرين هدانا لك سجرا يا أخي كان حنون هرت حلمر كوغدا وعطا معنا كرام بعدك كنا ميل على الله لكن واحد كوصل إنه قناع كوصل إنه قناع يعني نجيها واحد كوصل الله وانا إنه نفس ضاد لي بكان قف كل عمل كاجي ما هذا مثلا أنا جاني في تركي أنا نورسي وكان مركان هنجيبات قرر ولا في عين
laga fiican xataa tan hanjabaad waa dhaaftay qofka dii in waxaan soo fadhiisay hanjabaad waa way dhaaftay waxay maxay noqotay bulshiyay noqotay waxay private kan bulshiyay noqotay public marka raka daana insaan oo iska bedel insaan oo isku dhahmo wallaahi san si noo aqli maaha san aan giwir walaashin ku dhaqi karna maaha san oo xaasis keeni mase oo giwir aa kula dhalatay waayo aad u sameynaysa waxaan maxaad ka helaysa waxaan aad keentay qofka haddii hadda u haysid xaras mase dud u haysid si kale ugu jaran kartaa dadta laakiin adigi maysan reeb lahayn adigu nin rag maanta ma rabo inuu sharaftiis banaanka la keeno nin rag waaya laga yaabaa maanta adigu feerahaadan qaado mase xabadkaadan bis hataa inaad banaanka imaada ma isarti wax kale iska dayba dad qaarkood ma rabaan hataa codkaada masen videoga wiji camal inay dad ahaan ula soo fadhiistaan marka sidaa waaye marka qof dumar aada jirkiisa masena aad ugu dhigana kii kale public ugu dhigana isagaa private ka dhigtay waay aan public ugu dhigana ay maxaa ka keen inay hooy soo keenta maysa maxaa ka keen kii kale inay dhahda waynoo taala waxaan kulli maxay ku imaaday waa qaladkaad adeegaysay maanta haddii adiga maanta wax nin rag wax kusoo gaarsiiya mase iyadan wax kugu dhufad cidaad u raacan maa jirto waa may waayo adigaa keenta adag leelna kii kale qabteeda marisa marka walaalaa la dhista qaraawa leedahay qaraawa xataa ayaysan bala dhalin mase walaal baysan lahayn soomaali weyn waa walaalaheed waayo gabar soomaali waayo waa hooyo soomaaliyeed anakana soomaaliyeen waayo waa nolo dhalatay marka haddii maanta qof kale maanta wax kugu dhuft cidaad eedaysa maa jir waa may waayo walaalkeed waay nin ragna moo nin rag horta meesha laga meer maxaa waaye dhinac xaaskiis iyo dhinac family faraha ka qaad waayo qofkan si kale uga aarsa laakiin family meesha u keenina waaran sharaftaada iyo sumcadaada iyo mustaqbalkaa lagu dhalay wallahi kama digaalimi karta laakiin waxyaala qaarkood aad iska celin kartaa jirta qofkan laakiin dhinac noloshayd markii lii soo maro maxaad ka qaban kartaa marka markaan haa wixii lagu soo weerartay lagu soo weeraray iyada maxaa waaye karaamadeeda iyo mustaqbalkeeda iyo nolosheeda aa lagu soo weeray wax kale laguma soo weerin inay kii kale jitlistaa qodaxa iyo wax looma dhigin wax kale laguma sotir laakiin dhinac sumcadeeda iyo mustaqbalkeeda iyo nolosheeda laga soo maray marka iyadan hadda maxay isan lahay kii kale ino waan ogahay mar walba inay dhacda gabar walba ku dhacda waxaan ay social media soo fadhiisa social media kala dhacda waan ogna anaga markii dhahan markii soomaali iyo biladinima waa ogna waan ujeedna inay mar walba gabdho inkana waa ujeedin waxaan maano walba inay dhacaan maanta qofkaan adag fiirsanaysa laga yaaba beri in aada noqon waxaa qofkaad meel wax gaysanaysa iska feel qofkaad wax u diraysad feel waxaad qof wax uga diraabtiri xataa haddii aysan dhacda adduunka horta aamin ma isli maanta walaalkaa la aamin karin qof kale iska daaya marka meelaha waxaad gisinaysaan iyo meelaha wax ku diraysaan iyo codadkiina xataa hadalaad ku hadlaysaan ka fiirsada boqolkiiba boqol qosol lagu tuso mase dhoolo cadeyn lagu tuso waxba laguma qaban kara marka videogan intaan ugu baxa intaan ka badan maagu si fiirsan karno marka gabdho inkana sidaan waa ujeeda maleysa adduunka soo isa waxay ugu dhacayaan marka codow waa laleedihiin walaalaheed tihiin hooyooyinka inaad tihiin codow leedihiin marka runta laga hadlo marka cudowgiina aysan naga faa'iidaysan inka rago gabdhaha waa nalalaysteen waa kula dhalta waad dhali doontaa waad qabi doontaa waay ku dhishay marka waayo sarafteed iyo mustaqbalkeed iyo nolosha iyo farxaddeeda u afjiraysa marka video